isbitaalka caalamiga ah ee Al-Aasima ayaa waxa uu daafray adeega bukaan socod oo xilliyada habeenkii ah kaasoo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka shaqeeya iyo kuwa aan fursad u helin xilliyada maalintii. Munaasabadan waxa ka qayb galay dhaqaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib, masuuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, maamulka degmada Hodan, aqoonyahanno culimoodiin, haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah aqoonyahannada culimoodiinka dhaqaatiirta ka qayb gashay ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay in adeeggan bukaan socod xilliyada habeenkii uu soo kordhiyo isbitaalka Al-Aasima. Waxaan leenahay soo dhawaada xafladdeenna aadka ugu qurux badan munaasabadda aan ku dahfuri doono insha Allahu. Maamulka ayaa iga damay doona oo sheegi doona, kaliya aniga waxaan soo istaagay in aan furo xafladda. Waa mahadsantihiin. Marka bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan bahda isbitaalka Al-Aasima iyo qaybta caawa aan dahfurayno ee ah bukaan socotada egtada oo habeenkii ah, waa fursad Al-Aasima oo caasimadiina laga dhex furaayo. Magaca uu isbitaalku u watana waa magaci caasimadda, marka magacuna waa magac fiican, adeeguna waa adeeg fiican oo caafimaad in laga shaqeeyo. Waa waxaad wanaagsan dhalinyarada inoo samaysayna aqoontii lasoo bartay, haddii aan ummadda loogu adeegin qiimo ma yeelanayso. Marka waa dhiirigelin fiican oo aad arkayseen hadda dhalinyarada hawsha wada iyo agaasinkeedaba inay dad dhalinyaro ay yihiin. Marka maadaama bulshada dhalinyaro u badan tahay, dhalinyaradii oo isu adeegaysa oo isgacan qabanaysa, runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan cisbitaalka Al-Aasima ee daafurka bukaan socodka habeenkii. Runtii Al-Aasima waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed ee dibadda wax ku soo baratay oo si fiican wax u soo baratay oo takhasus caalamiga qaadatay ayaa furay, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aad i cajib geliyey inay tahay Al-Aasima bulshada inay wax ku leedahay. Taas marka waxaan dareemayaa qaybo badan oo bulshada inay u sameeyeen muxuu ahaa adeeg u gaar ah, inay u sameeyeen mararka qaarkood inay wax ku celinayaan bulshada si mas-uuliyadda bulshada ay qayb ugu qaataan. Oo waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo, hambalya aan dhaho dhalinyarada keentay barnaamijkan, soo aliftay, maskaxdooda ka shaqaysiisay. Waxaan rajaynayaa oon aaminsanahay in uu yahay kala duwanaan ay keeneen ay kaga fiican yihiin ama ay kaga duwan yihiin isbitaalada kale. Xamar, hadda annaga isbitaalada aan ka shaqeyno oo dhan emergency bajaaj oo gabdho la soo kuftay waxaas in la keeno maahane. Yacni qof socdo oo maxaa la yiraahdaa dhakhtar raadinaya ma imaanayo. In oo dadka laga wacyigeliyo qofkii inuu maalintii intuu iska soo shaqaysto oo habeenkii bacdal maqrib oo isbitaalka tago oo isbaari karo oo malaria laga baari karo, wax kasta laga baari karo, sokor laga baari karo. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa dhankooda hadalla ka jeediyey munaasabadan. Halkan waxaan u joognaa inaan ka qayb galno furitaanka aragti cusub oo ah in dadka aan u helin fursadaha maalmihii inay yimaadaan goobaha caafimaadka inay helaan adeeg kale oo lamid ah ka maalinka baxa inay isbitaalada ka helaan. Waxaa kaloo rajaynayaa marka aragtiyo cusub oo kale, fikrado cusub oo kale inaad ku soo kordhin doontaan sektorka caafimaadka. Aan anigu laftigeena aan ku taageerayno, aan ku support gareynayno, aan Ilaahay idin weydiinayno ganacsigiina fikradihiina oo idin bulaaliyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo kale inaan kaga faa'iidaystaan inaan kula dadaarmo dhalinyarada furatay. Dabcan isbitaalka habeen kale ma shaqeyn doona, wuxuu shaqeyn doonaa maalin iyo habeen. Dhaqtar hadday hadlayo wuxuu yiri sababo la xiriira amniga daraaddood awl waxaa dhici jirtay in isbitaalada galabtii lagu kala carari jiray, laakiin in caasimadda ay hiigsanayso ama ay la jaanqaadayso caasimadaha kale jaarkooda ama kuwa gobolka iyo caalamkaba, in Muqdisho meel fog ay ka timid meel fogna hiigsanaysay Al-Aasima hospital calaamad u tahay. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah quality-ga iyo muxuu ahaa dhaqaatiirta iyo adeega la bixinaya habeenkii inoodan compromise laga gelin. Dhakhtarka subaxii fadhiya iyo midkii galabtii fadhiya iyo midkii habeenkii fadhiya quality ayayna rajaynaa insha Allah hadduu ilaahay raado waa iska dardaaran. Weliba waxaan rajaynaa night shift-i caalamka marka la shaqeynayo xoogaa fiican ku jiray dhaqaatiirta quality-ga laftirkooda oo fiican inay yiraahdaan aniga caawa night shift-a lagu qoro si adeeggaas dadka caasimo doonan ay u wada helaan. Waa idin hambalyeynayaa.
أجاسمها جودة إسبتال كال عاصمة دكتور مصطفى محمد عبد الله أي جبجبدة سحر مناسبة ده يسقون كشيكي وحكود لي إن حليه ذهبين كي أيوش قيان بلشدة سوماليات أولها جودة إسبتال ك برنامج كان عاوز دافرك أو سمين الحفلة ده أو حنقول ما قدر ما قدرني حفلة ده دافرك بكون سعد كهبين كي نسيت أنا سأنو بلشدة سوماليات أو lagu qiyaaso ilaa 30 milyan oo Soomaali oo meel badan kala joogan en waxa la sheegaa tirakoobka in ay u badan yihiin dhalinyaro en sida aan ognahay dhalinyaradu waxay u badan yihiin dad shaqeysta sida darteed maadaama la shaqeeyo maalinki en oo shaqo lagu mashquulshay oo shaqooyinka aan laga soo tagi karin en barnaamijkan bukaan socodka habeenkii wuxuu target gareynaya dadka maalinki mashquulsan een iyo sidoo kale dadka aan jecelayn inay safafka dhaadheer u galaan adeega caafimaadka een sida darteed ayaan ugu furnay een oo u soo kordhinay adeega in bukaan socodka habeenkii een loogu shaqeeyo Safiya Ismaan Cabdulle Telefishinka Shabeelle Muqdisho